kusoo dhawaada warka habeenimo ee calan sida media fadlan hadii aan ugu cusubtahay subscribe saar gombolka furu daawo warka ugu dambeeyay waa habeenimo sabti ay soo galayso qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog filaa Soomaaliya oo kordhisay ka qayb galayaasha shirka dhuusamo reeb iyo khilaaf laga cabsi qabina halkaasi ka dhaco hase ahaatee madaxweyne farmaajo oo qorshe halis ah u degay madaxda maamul goboleedyada dhuusamo reeb ku shiray isla markaasina dad aan loogu talagalin halkaasi geynaya asigoo markii ugu horreysayna sheegay in Soomaaliland qof matala leh la taasi oo uu ka dhigay ra-iisul wasaare ku xigeenka dalka Mahdi Maxamed madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa wafdiga u raacay shirka berri ka furmaya dhuusamo reeb ku daray ra-iisul wasaare ku xigeenka dalka Mahdi Guuleed Khadar sida ay ila wareedyo lagu kalsoon yahay u sheegana calan sida media sida aan xogta ku helayno Mahdi Guuleed Khadar oo kasoo jeeda gobollada waqooyi ama Soomaaliland ayaa madaxweynuhu uu ku doodayaa inuu shirka ku matalo gobollada waqooyi maadaama uusan jirin maamul matalaya halkaasi si kastaba waxaa la filayaa in tani ay diidmo ka muujiyaan madaxda maamul goboleedyada dalka maadaama ay tahay markii ugu horreysay oo matalaad noocaan ah loo muujiyo Soomaaliland waxaana qaarkood ay u arkaan inay qayb ka tahay dadaallada filla Soomaaliya ee lagu doonayo shirkaasi lagu fashiliyo islamarkaasina gebi ahaanba lagu burburiyo madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa casumay keliya ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre iyo madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo taasi oo horseedaysa in guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan uu sheego inuusan aqbali doonin go'aanada shirkaasi kasoo baxa Mursal ayaa la rumaysan yahay inuu ka carooday inaan waxba laga soo qaadin oo islamarkaasi halkaasi lagu casumin guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi oo ku sugan Garowe ayaa suurtagal ay tahay inuu shirka tago haddii taasi ay dhacdana waxay ka sii caraysiin doontaa guddoomiyaha shacabka Mustar Mursal Cabdi Xaashi ayaa la rumaysan yahay inuu ku aragti yahay madaxda maamul goboleedyada dalka uuna rumaysan yahay in dalka aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod ahay dhanka kale waxaa dhuusamo reeb ku sugan guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Yarey sida aan xogta ku helayno Xaliime Yarey laguma casumin shirkaasi waxaase degitaankeedii wax ka og filla Soomaaliya in la kordhiyo dadka ka qaybgalaya shirkaasi ayaa ah xeelad filla Soomaaliya ay ku doonaysa inay shirka uga dhigto mid ballaaran si loo yareeyo saameynta madaxda goboleedyada dalka iyo in la helo garabyada taageersan marka la gaaro xilliga go'aan qaadashada ee shirkaasi haddii aan xal loo helin su'aasha ah yaa ka qaybgalaya shirka madaxda maamul goboleedyada dalka ma aqbali doonaan dhinacyada ay wataan filla Soomaaliya waxay horseedi kartaa in furitaanka shirka dib uu dhaco hase ahaatee filla Soomaaliya ayaa gebi ahaanba doonayso in halkaasi lagu kala tago oo wax faa'iidaha ay kasoo bixin islamarkaasina hawsheeda ay sii wadato si kastaba ha ahaatee arrintani isha ayaan ku haynaa berri waa safar madaxweyne Farmaajo haddii uu Mahdi Guuleed wadane halkaasi waxaa ka imaan doona xiisad aad u xoogan dhinaca kale dowladda Soomaaliya oo soo saartay digniin ku socota dadka ka safraya magaalada Muqdisho wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta war saxaafadeed ay soo saartay uga digtay dadka ka safraya Muqdisho in shahaadada caafimaadka ee safarka ee caabuqa 19 aan laga qaadan karin meel ka baxsan shaybaarka qaranka ee magaalada Muqdisho wasaaradda ayaa sidoo kale sheegtay in warqadda shahaada safarka ee la xiriirta caabuqa 19 ee laga soo qaato goobo ka baxsan shaybaarka qaranka ay u qoonsanayso waxba kama jiraan baalmarsan hanaanka baarista ee caabuqa 19 sidoo kale waxa war saxaafadeedkaasi lagu sheegay in xarunta shaybaarka qaranka ay haysato aqoonsiga baarista caabuqa 19 islamarkaasina ay leedahay tixraac iyo sumadda shaybaarka dhexe ee dalka war saxaafadeedka ayaa waxaa kale oo lagu xusay in wasaaraddu diyaarisay hab online ah oo lagu hubinayo in qofka wata shahaadada uu kasoo qaatay shaybaarka dhexe oo lagu diyaariyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ugu dambeyntii waxaa lagu sheegay war saxaafadeedkaasi isbitaalada Martini iyo Banaadir ee magaalada Muqdisho ay yihiin kuwa ay kasoo qaadan karaan dadka safraya waraaqaha caafimaadka ee safarka kuwaasi oo la xiriira cudurka caabuqa 19 waxaana xusid mudan in wasaaraddu aysan marnaba caddayn in wax qarash ahi laga rabo qofka baaritaanka caabuqa 19 maraya si uu dalka uga safro iyada oo baaritaanka cudurkaasi uu horay u ahaa mid bilaash ahi ama farii ahi digniinta wasaaradda ayaa imaanaysa xilli dadka ka safraya garoonka magaalada Muqdisho lagu xiro waraaqad caddaynaysa badqabkooda ku aadan cudurka caabuqa 19 iyada oo dalalka ay u safrayaan ugu baaqsada gelidda karantiilka todobaadyo ahi si kastaba ha ahaatee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tiri oo keliya Banaadir iyo Martini ayaa kasoo qaadan karta waraaqadda waa haddii aad Muqdisho ka dhoofaysid.
odayaashii ay fila soomaaliya isku dirtay beelweynta muddulood ayaa waxaa soo afjaray xasan sheekh maxamuud sheekh shariif sheekh axmed iyo cali mahdi islamarkaasina xal waara laga gaaray shirkin lagu dhawaaqi doono beelweynta muddulood hase ahaatee fila soomaaliya ayaa waxay xirxirtay dibna loo furfuray khilaafka dhashay qabanqaabada shirka beelaha muddulood oo u dhexeeyey siyaasiyiinta iyo dhaqanka beesha muddulood ayaa ugu dambeyntii galabta laga gaaray heshiis buuxa oo horseedi doona in shirka oo dib loo qabto islamarkaasina jab weyn ku ah fila soomaaliya maadaama fila soomaaliya ay qarash iyo maskaxba ku bixisay sidii shirkaasi loo baajin lahay hase ahaatee odayaashii qaarkood ay isku dhaceen sida ugaaska beesha muddulood iyo senator muuse suud iyo laxoog hase ahaatee madaxdii hore ee dalka ayaa soo afjaray shirkan oo la filayay inuu dhaco 13 bishan aynu ku jirno ayaa baaqday kadib markii xubno ka tirsan beesha muddulood oo ku xiran fila soomaaliya ay horseedeen qorshuhu ahaa in shirka lagu baajiyo islamarkaasina gebi ahaanba ay soo maleegtay fila soomaaliya hase ahaatee shirkii ay 13 baajiyeen kulanka waxaa ka qayb galay cali ugaas cabdulle cali mahdi maxamed iyo shariif sheekh axmed xasan sheekh maxamuud muuse suud iyo laxo ugaas maxamuud cali ugaas cabdiqaadir macali nuur cali maxamed geedi ra-iisul wasaare hore iyo xubno kale waxaana isku cafiyey ugaas maxamuud cali iyo muuse suud iyo laxo hase ahaatee cali maxamed geedi ayaan la ogeyn inay daacad ka tahay islamarkaasina macquul ay tahay siyaasada guurguurta oo saaxiibka lahayn inuu isku soo dhiibo beeshiisa ayna tahay lama maarmaan in beeshiisa oo iminka soo dukaashado kulanka oo ka dhacay xarunta macalin nuur ee degmada hodan ayaa waxaa si wadajir ahi loogu ballamay in laga shaqeeyo habsami u socodka shirka guud ee beelaha muddulood kaasoo dhowaan furmi doono dadaalada lagu xaliyay kala arag duwanaanta iyo madmadowgii ka jiray qabanqaabadii shirka ayaa waxaa hormuud u ahaa madaxweyneyaashii hore imaamka ugaaska iyo khaliif cabduqaadir macalin nuur xalka laga gaaray khilaafka guud ee beesha muddulood ayaa yimid kadib markii sidoo kale xalay la xaliyay khilaaf gaar ah oo u dhexeeyay senator muuse suud iyo laxo iyo ugaaska muddulood ugaas maxamuud cali ugaas mudane xasan sheekh maxamuud iyo mudane sheekh shariif sheekh axmed oo ah laba madaxweyne oo xilka isaga dambeeyey haatanna hogaamiya xisbiga madasha qaran ee awoodda badan ayaa mas-uuliyiintani ku booriyey in laga wada shaqeeyo sidii loo midayn lahaa loona walaalayn lahaa bulsho weynta gobolka ayaa lagu yiri warbixinta kasoo baxday waxaa la filayay in dhowaan dib loo shaaciyo wakhtiga kale ee uu qabsoomi doono shirka beesha muddulood waxaa la filayaa in dhowaan dib loo shaaciyo wakhtiga kale ee uu qabsoomi doono shirka islamarkaasina gebi ahaanba ay kasoo qaybgeli doonaan mucaarad iyo muxaafid hase ahaatee fila soomaaliya ayaa weli daba taagan islamarkaasina gadaalka xirxiraysa waxa ay furaan hase ahaatee markani waa markii ay midoobeen maadaama kala guur la taagan yahay fila soomaaliya dhinaca kale wafdi hordhacahi oo safarka madaxweyne farmaajo oo gaaray magaalada dhuusamareeb iyo wararkii ugu dambeeya ayaa kasoo baxaya wafdi la sheegay inay hordhac u yihiin safarka madaxweyne farmaajo ayaa gaaray magaalada dhuusamareeb ee caasimada galmudug howlwadeennada ka tirsan madaxtooyada fila soomaaliya kooxo qaabilsan habmaamuuska iyo ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha ayay ka kooban yihiin wafdigaasi islamarkaasina ciidamo aad u tababaran oo madaxweyne ilaalu ah koofi casta ayaa halkaasi la geeyey beri oo sabdi ah ayaa la filayaa inay magaalada dhuusamareeb ka degaan wafdiga madaxweyne farmaajo ra-iisul wasaare khayre iyo madaxda dowlad goboleedyada hirshabeelle iyo koonfur galbeed oo ka qaybgalaya aaskii ra-iisul wasaarihii hore ee xasan abshi faarax ayaa shalay gelinkii dambe ku soo laabtay magaalada dhuusamareeb madaxda dowlad goboleedyada puntland jubbaland iyo oogarowe kaga qaybgalaya aaskii madaxweynihii hore ee puntland maxamed cabdi xaanshi iyo ra-iisul wasaarihii hore xasan abshir faarax ayaa la filayaa inay berri kusoo laabtaan dhuusamareeb iyadoona madaxweynaha galmudug axmed qoorqoor oo xalay garowe ku hoyday ayaa isna saake kusoo laabtay dhuusamareeb si weyna loo soo dhaweeyey si kastaba ha ahaatee dhuusamareeb ayaa waxaa isku haleeli doona axmed madoobe dani iyo madaxweyne farmaajo dhinaca kale khilaafkii axmed madoobe iyo wasiir omar oo lagu soo afjaray garowe islamarkaasina xabadka isgeliyeen madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland mudane axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa hoteelka uu ka degan yahay magaalada garowe kula kulmay wasiiro ka tirsan dowladda federaalk soomaaliya xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalk soomaaliya siyaasiyiin isimo dhaqanka iyo xubno kale wasiirka duulista iyo saadaasha hawada ee soomaaliya maxamed cabdilaahi omar iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda soomaaliya sadiiq warfa ayaa ka mid ahaa wasiiradii uu la kulmay axmed madoobe mas-uuliyiintani ayaa u tagay magaalada garowe ka qaybgalka aaska madaxweynihii hore ee puntland iyo ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya oo halkaasi ka dhacay labadii maalmood ee lasoo dhaafay oo wasiir omar oo ay isku heb yihiin axmed madoobe ayaa ka mid ahaa wasiirada dowladda federaalk soomaaliya ee xanibaadda socdaalka iyo duulimaadyada kusoo rogay magaalada kismaayo intii lagu guda jiray doorashadii axmed madoobe ee ka dhacday kismaayo ee dowladda diiday
dowladda soomaaliya ayaa dhowaan shaacisay inay axmed madow u aqoonsatay madaxweyne ku meel gaar ahi ee jubbaland iyadoona horey u diiday inay aqoonsato dib u doorashadiisa inkastoo axmed madow oo ku gacan seeray uuna sheegay inuu ahayn ku meel gaar balse uu yahay madaxweynaha rasmiga ee jubbaland isla markaasina uu iminka xabadka garaacanayo si kastaba ahaatee madaxweyne farmaajo in muddo ah diiday ay cunaqabateen xoogganna saaray kismaayo sidoo kale gedo soo geliyey ciidamada dowladda federaalk soomaaliya ciidamo etoobiyaan ahi ayaa beesha caalamka dhegta dhiigga u dartay isla markaasina waraaqad uu soo saaro ku aqoonsaday madaxweyne kumeelgaar ahi isla markaasina axmed madoobe ayaa yidhi ma ahi kumeelgaar ee waxaan ahay madaxweyne buuxa